qaar badan oo ka mid ah iskuulada gobolka waqooyi bari ayaa waxaa haysata macalin yaraan, gaar ahaan kuwa dhaca xuduudka waddanka uu la wadaaga Soomaaliya, kadib markay macalimiintii ka soo jeeday waddanka qaybihiisa kala duwan ay ammaankooda u baqeen. waxaana ka mid ah goobahaasi magaalada Haamey ee deegaanka Dhadhaab oo dhacday xuduudka waddanka uu la wadaaga Soomaaliya. Macalin Cumar Madoobe Qoriyo waa maamulaha iskuulka hoose dhexe ee magaalada Haamey. caqabado badan oo dhib badan iskuulka maaragtay oo wajahdo ayaa jirtaa. Midda koowaad waxaa waaye macalimiinta iskuulka ku yar. Hadda sidan la joogo, macalimiinta dowladda oo loo yaqaano TSC iskuulkan waxaa joogaan aniga oo headmaster iskuulka iyo macalinka kale. Soo annagoo laba ah ayaa ka soconaa dowladda sare oo TSC ah. Fasallada oo ku yar iyo dayac dhanka iskuulka ayaa u dheer macalin yaraanta iskuulkan oo dhigtaan 377 arday. Kalaasyaha oo nagu yar, sida haddaad ogto iskuulka waxaa waaye from nursery that is pre-primary 1 ilaa kalaaska 8 ayuu ku jeedaa. Sanadkan ay caruurta sameynayaan imtixaanka qaran oo KCPE. Classroomka aan haysano waxaa waaye waxay ka kooban yihiin 7 class, 7 classna kuma filna in caruurtoo dhan ay ku dhex akhristaan, waayo kalaasyo qaar waxaa waaye lama isticmaali karo oo waqti hore ayaa la dhisay, waxay u baahan yihiin dayactir. Kalaasyo ka midana macalimiinta ayaa u isticmaalaana sidii staff roomka ama maaragta xafiisyaha loo yaqaano. Macalimiinta iyo headmaster ayaa u isticmaalaana kalaas maaragta ka mid ah. Soo waxaan leenahay kalaasyahana ayagana way nagu yaryihiin. Midda saddexaad waxaa waaye iskuulka deertiisa. Iskuulka deertiisa county government ayaa faangareysay mar hore, laakiin hadda sidii maaragta waqtiga la joogo deerti kulli way duntay. Meel waxay iskuulka wuxuu isku noqday meel maaragta xoolaha geelka iyo waxoo dhan marayaan, oo maaragta iskuul asturneen oo xoolaha ama wixii kale bini aadanka dhex maraya laga reebi karin. Ardayda ay dhaleen waalidiinta reer guuraaga oo iskuulkan dhigta ayuu sheegay casharadu ay marar badan ka maqnaadaan in ay saameyn ku yeelato natiijadooda. Caruurta iskuulka ay ka maqan yihiin maaragta xoolihii iyo faamiligii degnaay maaragta duurka inay ku mashquulsan yihiin. Soo waxaad arki dhici kartaa caruur inay iskuulku ka maqan yaho ilaa week ama 2 week ama 1 bil ama taam idil caruurta iskuulka uu ka maqan yaho. Taamka dambe inuu imaanayo caruurta intaasoo cashir oo dhaafe. Soo waxaa la arkaa sanadkiiba 2 bilood ama 3 bilood iskuulka hadduu ka maqan yaho cashiro badan ayaa ka baaqan karaan caruurta. Taa la ajleyd waxay dhici kartaa cunuga maaragta ama ardayga markii imtixaanka qaran uu sameeyo, ileen cashiro badan ayaa ka baaqdeen natiijadiisa sidii la rabay inuu u baaso inuu u baasi karin. Dhanka kale, guddiga waalidiinta iyo maamulka iskuulka ayaa isku xilsaaray daboolista macalin yaraanta ka jirta halkan. Guddiga iskuulka iyo waalidiinta iskuulka way isqaameen, waxaanay go'aansadeen macalimiin ayaga iskuulka lacagta ay ka bixin karaan inay qoraan. Taas waxay maaragtay suurtagelisay caruurtii oo macalimiin la'aan lahaayeen oo kalaaska ka rabadheen inay macalimiin helaan oo casharka la rabo inay qaataan, ayagana sidaas maaragtay ay ugu suurtagasho. Soo waalidiinta sida runta ah waa waalidiin wanaagsan oo waalidiin way dadaalahayaan, dadaal maaragtay aad maaragtay ayay u muujinahayaan oo dad maaragtay iskuulka iyo waxbarashada kulli la shaqeynahaya waaye. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, magaalada Haamey.